waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Bakistaan waxay ku taalaa koonfurta Aasiya, waxay dheega ku haysaa badda Carabta. Dhanka bari waxaa kaga xigta Hindiya, galbeed waxaa ka xiga Afghanistan, halka uu Shiinuhu kaga beegan yahay waqooyi. Dadkeedu waa 796,095 kiiloomitir oo isku wareega, waxaana ku dhaqan 242,923,845 oo ruux. Waana dalka shanaad ee dunida oo idil ugu dadka badan leh. Dadka reer Bakistaan boqolkiiba 96.5 waa muslimiin sunniyiin u badan. Bakistaan waa dal muslim ah oo haysta hubka nukliyeerka, islamarkaana ay darid yihiin labada wadan ee ku hubaysa nukliyeerka waa Hindiya iyo Shiinaha. Ra'iisul wasaaraha Bakistaan Imran Khan ayaa lumiyay kalsoonida baarlamaanka waddankiisa, waana sidaasi uga qaaday xilkii. Bakistaan oo wadan ahay 75 sano ayaa weli sugaysa ra'iisul wasaare dhammaysta muddo xileedkiisa 5 sano ah. dalkaas oo sanado badan ahaa dimuqraadi baarlamaani ah ayaa waxaa tan iyo 1947 soo maray 29 ra'iisul wasaare oo mid ka mid ah 2 goor xilka laga dhaariyay sanad gudihii. 18 goor ee ra'iisul wasaareyaal soo maray Bakistaan xilka looga qaaday sababo ay ka mid yihiin afgembi military, khilaaf xisbigooda dhexdiisa iyo eedeymo musuqmaasuq. halka ra'iisul wasaarihii koowaad ee Ali Khan toogasho lagu dilay magaalada Rawalpindi Oktoobar 1951. intii soo hartay ayaa ahaa kuwa xilgaarsiin ah oo muddo xiloodkood koobnaa. Bakistaan waxaa soo maray sanad 5 ra'iisul wasaare la isku bedelay, waana sanadii 1993. maalmo ka hor markuu soo shaabaxay culayska siyaasadeed ee haysta Imran Khan iyo xisbigiisa Bakistaan Tahriik Insaaf ee PTA-ga loo soo gaabiyo, waxa uu lumiyay aqlabiyadda uu ku lahaa baarlamaanka. taasi ayaa horseetay in inta badan xildhibaanadu dalkaasi ay u codeeyaan in xilka laga qaado Khan. khubarada arrimaha Bakistaan ayaa tilmaamay in 2 arrimood oo waaweyn ay sababeen xilka qaadista ra'iisul wasaare Imran, waxaanay kala yihiin dhaqaale xumis baaday, sicir barar baahsan iyo militariga oo garabkiisa ka baxay. dhaqaale xumo baahsan oo muddo ka jirta Bakistaan ayaa Imran Khan ka lumisay kalsoonida dadweynaha. Khan ayaa ay u muuqatay dhibaatada uga iman karta sicir bararka ayaa bishii February go'aansaday inuu dhimo qiimaha shidaalka iyo korontada. Walow sare u kacay sicirka baatroolka adduunka, talabadaas ayaa culays dhaqaale saarta Bakistaan oo toddobaadyadii u dambeeyay dhulka galay sarifkii lacagta rubiga ee dalkaasi. dhaqaale xumida ayaa ah sababta ugu weyn ay tilmaameen mucaaradka riday ra'iisul wasaare Imran Khan. falanqeeyaasha arrimaha Bakistaan ayaa tilmaamaya in culays weyn uu Imran Khan uga yimid dhanka militariga oo aanay isku fiicnayn waayadii dambe. xisbiyada mucaaradka ah ayaa rumaysan in taliskii militariga awoodda badan ee Bakistaan ee Imran Khan sanadii 2018 ka caawiyeen guushii doorashada. ra'iisul wasaaraha xilka laga qaaday iyo generaalada ciidanka ayaa isku qabtay arrimo ay ka mid yihiin dalacsiinta askarta iyo siyaasadda arrimaha dibadda. mucaaradka ay isku bahaysay sidii ay xukunka ugu tuuri lahaayeen Imran Khan, waxaana xulafadaasi ugu tuweyn xisbiyada Bakistaan People's Party (PPP) iyo Pakistan Muslim League (NAWAS) ee PMLN. khilaafka militariga ee Imran Khan ayaa soo shaabaxay sanadii bishii Oktoobar, markaas oo taliyay sirdoonka uu magacaabay Generaal Faizi Hamid, isagoo hareer maray qofka ay u taliyeen hogaamiyaasha militarigu. ra'iisul wasaare xilka laga tuuray ayaa sidoo kale ka hor yimid Mareykanka oo ah dalka xiriirka ganacsi ee ugu ballaaran la leh Bakistaan, isla markaana taakuleeya militariga waddankaasi. Imran Khan oo sheegay dalkiisa uu dhexdhexaad ka yahay dhacdooyinka caalamka ayaa bishii February booqasho ku tagay Moscow, una safarkaasi ka soo laabtay isla maalintii uu Ruushka bilaabay duulaankiisa Ukraine. ra'iisul wasaaraha xilka laga tuuray ayaa si shaabaxsan ugu eedeeyay Mareykanka inuu doonayo inuu meesha laga saaro kadib safarkii uu ku tagay Ruushka oo uu soo bandhigay warqad uu ku sheegay in Washington ay uga digtay dalkiisa. intaanaynu ka eegi doono muuqaalkan noo like garayso, noo share garayso. Wassalaamu calaykum.